دقالك بلاوضي إسرائيل إي إيران ما دبا مسوها روايات دد بدن أي سويدين أيو وحين سودو كلا سوبين دونا يسوبر بردق أودها إسرائيل إيو سيبا أودا إيران أيضا لفتر كذا سؤال بدن أودتك سويدين أيان أو مهمة إن وأرين كان دقالك فائدة وجود غزة إن أيسن وجود فائدة لفتر كذا وحيابها لسويدين أي كميت يهين كلن تيو عن دعوة ديال كلن سودو هذا برنامجك وعي وإن كي معنا مجال هذا مينيابلس وعن كفر حسن الشيخ النش عبد الرحمن بشير مفكر كإسلامي جاء فلان قيا أرمها سياسة دي أرمها إسلام كإن طبعا إن برنامجك وينوغو مرتي هاي يسوي تشوغا مجال هذا بلومنتن أي من الثورة أنا أنا أن تشوغا مينيابلس من الثورة ما أنت أو أنو كدجي إن برنامجك قاب كان ستريمينك أنا نكوي دين تونو الشيخ السؤال بدن أو مهم شيخ عبد الرحمن ورينتي عيدي ولا صودا في عيد مبارك رمضانك الله نجا أقبله محاكو بلعب الهيد برنامج كي انت عن سؤال شكوبات كويدين سودو أنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وبعد مرك هوري جزاكم الله خيرا جميعا حان لا هي أمضى إسلام كا ملك استيق الدون كجوغان عيد وناكسن عيد مبارك كل عام وأنتم أقرب إلى الله وبألف خير تاسوامي دكوبات وحان كاليتون تهنيد لك نمرنا يا een walaalaha dhamaan nagu xidhan beeshkeenan ee caawa ina la socdo ama galabta ina la socdo iyakan waxaan ku leeyahay saasi lamida dadka adiga oo ah sheekh duriyadeen adigana waan ku maartay mahadnaqaya een dhamaan innamada inaga duubaya barashay no suubinayo dhana waan u mahadnaqayna insha Allah waxaan leenahay sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo shaqo wanaagsan insha Allah wajazakum Allahu khair shukran jazeera lak sheekhana Allah ku barakee shukran ducadana allah ka aqbalo sidoo kale u horeyntii waxaan jeclahay inaan ku bilaabo dagaal ayaa dhacay in badan la isu soo booteenay in badan soo jiitamayay bool xooftadiisa haddana qacbaydii ugu horeysay waa ay yartay dadka badankoodna su'aalo badan bay isweydiinayaan inta aanan u gudbin inuu dagaalka dab yahay inuu riwaayad yahay sida dadka qaar yihiin ay isku isweydiinayaan matalan waxaan jeclaan lahaa ugu horeyntii ina isbarbar dhigna bal awoodaha Israa'il iyo Iran adoo isu kaaya barbar dhigaya labadaas awoodood ahlan bay ku soo dhow markale okay jazakallahu khair hatta alhamdulillah sallallahu alayhi wa rasulillah ba'd wa anu imana inaa su'aasha ah dagaalkani ma dhaba saa sheegtay mise wa riwaayad la jilayo oo ay jilayaan dhinacyada iska soo horjeeda sida dad badan ay sheegayaan dad kale tan ay leeyihiin waxa waxba kama jiraan tahliil baan saari doonaa insha Allah tabaaraka wa ta'ala horta in mowqica aad u dabagura in awoodaha adduunka ka jira ee oo loo yaqaan global fire power wuxuu sheegay arrintan soo socota ayuu aad u sheegay waxa uu isbarbar dhigay awoodaha labadan qowdood oo aan arki doono meelaha ay kaga jiraan adduunka iyo bariga dhexe iyo mustaqbalka loolanka bariga dhexe gaar ahaan Palestine waxa marka hore ciidanka Israa'il waxa lagu qadaraa marka la eego dhinaca tasniifka ama klasmaga inuu yahay ciidanka 17aad caalamiyan yaani raka caalamka wuxuu ka galay markii la eegay 145 dowladood wuxuu noqday ciidanka 17aad buu noqday halka ay Iran ay ka noqotay ciidanka aga quwadda 14aad marka Iran ayaa dhinaca kaga horeysa dhinaca maartay class magaba kala classeeyo babar dhigo dhinaca labaad awoodda bashar ee bini aadamnimo dawladda Iran 8.7 milyan oo qof weeyaan yaani 8.7 milyan 8.7 milyan oo bini aadan ah iyo ka kooban tahay dawladda Iran 49 milyan waxaa loo yaqaanaa waa quwad waa awood diyaar ah dagaal bay diyaar u yihiin inay gali karaan waa la adeegsan karaa marka dhinacii bini aadanka weeye waxa kale oo la soo sheegay Israa'il iyadana 9 milyan oo qof weeyaan waxa
أضيار إن دجال قلي كران وبشر يد متاحة صدح دبيع عفر مليان أوقف مرك لقى سوء إذا ماذا لسبب بقى أيضا كترديسة إيران إذا مدي دوا سجال بقول يلي حدا كن أوقف يعني وح كم إذا ليح بقول يطبن كن وشقده كجرا يو صدح بقول يكنت كن ورزيرفيا ومركا لو يرو سوغيسا اني كاس يمادان داخل غلان اوكي مركا ها حق اسرائيل اي كتهي 600 يو 600 يو صدر يا شانكون عيدان كيغو 470 كون با دغالكا كوجري كان هذه جير 400 يا 6 اذا يا شنا ومركا وعيدمدا احتياطيغا يا ريزيرف لو يرانكا دينا اس ودينا تيرادا عيدانكا مركا لو يمادو دينا ان قوّدة معركة إن هودة القوة الجوية وحلو يقانو أيضا كعركة مركة لو يمادو إسرائيل وحي هيستا لو بقول لح بقول إيه اللي بيتبان دياردوت أو دقال لو بقول إيه أفرتر يهل دياردوت وحيهين قوة دقال كا قوة مقاتل كا دقال كا قلا صدن إيه سقال وقوة هجومي غيرك قادة لبي يتبنى وديارضو مارتكوا شحنجا أم عيدا قادة أم بوحي لها المال راشك جيّة وحاج رأي لكابتر بدن ممكن لكن لسكود جيّو وليح بقول هي لبي يتبنى ديارضو إيران وشم بقول يكونتون هي هل ديارضو بقول يليح يسديت بعد يا حقشة صدق إلى بعد تبع ويرك قادة لنعاسي ومش وجه رئيسي إسرائيل kaga hormarsan tahay Iran bal bariga dhaco dhan ay kaga hormarsan tahay dhinaca kartida diyaaraduhu meel ay fariistaan loo yaqaan madarada Iran waxa haysata 319 airport ama madar dhinaca ay ka haysato Iran maarta Israa'ilna 24 madar ay ka haysato in dhinaca hadaan u imanno dubaabadaha oo ah ciidanka dubaabadaha oo isticmaalaan ciidanka dhulku إيران وحاية ستاة بقول كن سغال بقول سغاشن إليح كن سغال بقول سغاشن إليح دوا بدود وكلا بحيسا تضوب بقول إيو وحاكي لاي ستاة تضوب بقول إيو شري إليح دن بابورادة قاشا ميسانا وحاية ستاة وحكا بادن تضوب بقول تضوباتن يشن مدفع وإساقو داتية الحركة إساقو إسوضاء ودن لتورين حالك إسرائيل كاي ستاة كون صدح بقول يتضباطن دبابدود أفر بقول يتضبا بابور وقاشع ميسان لح بقول يقتن مدفع وداتي الداتي الحركة قوة مرتي يكو جونيدو ديس قوة لنا عاس وهذا الكيسار لنا عكلا عينا كبضة هذا سوق هذا إنه إيران وحي هاي ستة وحكة بدن بقول يهل مرتي بضة قطعة بحرية ورنقاق بضة يكو سمين كرتو oo dumarti dunyo iyo waxyaalo kale oo badan ka kooban 19 waa dunyaha qoysa 22 waa dunyaha ilaaliya wadanka oo dhan 3 waa dunyaha wax iliida Israa'il waxa ay sataa 67 shamba qoysta 4 tan iyo 5 waa dunyaha wax ilaaliya weeyaan marka dhinaca la eegana inta badan quwada badda Iran baa ku horeysa hadaan soo qaadano miisaaniyadda ciidan ku ay isticmaalaan sanadkan 2024 ee Israa'il iyo Iran waxa u dhaxeysa wax ku dhow $15 billion oo dollar ama milyaar billion dollar baa u dhaxeysa macnaha waxay ka dhigan tahay waxa ku horeeyay Israa'il ba dhinaca miisaaniyadda hubka lacagta wasaaradda gaashaandhiga waxa ku horeeyay Israa'il xayalay إسرائيل وحي سمت كم سوبيسي لباتن إيا أفر ديبي أفر بليان أو دولار ولوغو تلقالي وزارة دقاشان ديقا هالكا إيرانا سقال ديبي سقال بليان أدو توان بليان سكال دي أو دولار أو مريكنا مركا وحا ويان دينا عانا وحا هالكا كوهر ريسا دينا عا مركا لأيغو دولد دا محانكو دا هذا إسرائيل دينا عاكلا هدانو إيمانو إسرائيل وحي هيستا gargaarka Mareykanka oo had lahayn waxayna haysataa gargaarka reer galbeedka oo had lahayn
waxay haysataa wadannada carabta ee degan mandiqada oo isku wada dhiibay intooda ugu badan amba isku dhiibis maaragtay toos ah ama mid aan toos ahayn intaas oo dhan gargaar bay u tahay wadanka Israa'iil. Dowladda Iran waxay iyaduna haysataa dad loo yaqaano xulufo aad u badan oo ay samaysatay oo ay ka samaysatay dadka ku meersan dowladda Israa'iil dhulka ay ka taliso waxaa la maroonka ah Hezbollah oo haysta ciidan 120,000 ah oo dagaal diyaar u ah haysta wax ka badan 400,000 oo maaragtay saaruukh haysta hub aanan caadi ahayn oo loo yaqaano hub ka badan xitaa wadannada carabta qaarkood uu ka hub badan yahay oo uu kana itaal badan yahay. Waxaa kaleeto oo jira inay cilaaqo toos ah ay la leedahay labada urur ee ka dagaalama Falastiin Hamas iyo Al-Jihad oo ay gargaar siiso $200 million sanadkiiba. Waxay siisaa wax ku dhow $700 million ilaa $700 million Hamas, $80 million waxay siisaa ururka Al-Jihad. Marka la isku keeno halkaana waxay ku leedahay xuluf ay ku leedahay ay isku fikrad ahayn laakiin isku yihiin vision iyo isku aragti ay yihiin. Waxaa kaleeto oo jira wadanka Iran, Iraq oo dowladdii Saddam Hussein Mareykan baa riday laakiin murihii Iran baa goosatay. Marka Iran waxay tahay quwadda ugu weyn ee ka talisa dalka Iraq isla markaasina kuleh jabhado waxay u dirato qaban kara Suuriya kamid ah, halkaana waxay u fadhidaa si xoog leh. Waxaa kamid ah Yemen oo ay u fadhido dowladda Yemen ay ikhtidaaftay oo kadib markii dalalka Khaliijku oo Sacuudiga horkacay ay rideen dowladdii dhexe ee wadanka ka talinaysay iyo tawradii meesha ka dhacday oo horkacayeen dad ma aragtay isku jira dad isbedel doona iyo wadaado islaamiyina oo xisbiga al-islaah uu maamulay. Markay dowladda Sacuudiga iyo Khaliij isku tageen murihii waxa goosatay wadanka Iran iyada dib baan u hadli doonaa. Marka Iran iyadna waxay leedahay xulufo istaraatiijiyina oo wakiilo uga noqon kara marka qaarkood dagaalka ay rabto. Marka taasina awood biyada u tahay dhinaca ay Mareykanka iyo Reer Galbeedku awood ugu yihiin wadanka Israa'iil. Marka la isbarbar dhigayo dhinaca ciidanka waxa weeyaan sidaas bay u muuqataan labada wadan ee habeen kii dhaweyto isku dhacay markii ugu horeysay taariikhda si cad isku dhacay. Arrintaas oo tahliilin doono sidee bay u dhacday, maxaa keensaday, maxaana looga kala jeeday haduu Ilaahay idhaahdo maanta insha Allah. Tahay akhuna iyo dhageystayaashuba shukran isbarbarigaas waasaca aad samaysay mahadsantahay sheekhana. Intaanan dhinaca ujeedooyinka u gudbin, waxaad sheegtay Israa'iil matalan Iran xiriirka ay la leedahay iyo taakulaynta ay taakulaynayso jabhadaha iyo weliba jihooyinka ka dagaalamo Falastiin dhexdeeda in xiriir fiican leeyihin, haddana waxaad tiri waa isku fikir laakiin ma ahan isku matalan waxaad ka wadi dabcan isku caqiido iyo ma ahan waxyaaba badan oo dhinaca aragtida ahay ku kala duwan yihiin, waxyaabana way isku waafaqsan yihiin. Dhegeystahana dhegeysanaya wuxuu isweydiin karaa maxaa isu keenaya mar hadday kala fikir yihiinba maxaa isu keenayo oo sababta isu keenaysa maxay tahay? Intaan ujeedada u gudbin halma waxaa isu keenaysa afar shay waa soo koobaynaa. Dagaalka marka laga hadlayo, siyaasadda marka laga hadlayo, waxaa la iska ilaaliyaa laba arrimood oo aad u muhiim ah. Marka siyaasad iyo siraac loolan iyo quwado ishaya laga hadlayo, waxaa la iska ilaaliyaa qadiyada dhinaca caatifada, in laablakac lagu eego, iyo in siyaasadda loo macneeyo sida loo macneeyo jamciyadka khayriga oo la dhaqdo. Jamciyada khayri maaha siyaasad, siyaasaddu waa masaalix, waa aragtiya, baa istaqaatuc almasaalix waxa hadaa jira. Masaalix baa istaabsata, marka masaalixda baa laga faa'iideystaa. Waxa weeyaan afarta arrimood ee isku keenaya. Waxa ugu horeeya horta waa alcaduw almushtarak, labadu waxay leeyihiin cadow mushtarak ayay yeesheen. Labaduba Israa'iil bay u arkaan inay tahay cadow mushtarak, bal waxay u arkaan cadow istaraatiijiya iyo u arkaan. Arrinta labaad waxa weeyaan masaalixdooda ayaa kulantay, maslaxadda Falastiiniinta iyo maslaxadda Israa'iil, maxaa jira maslaxadda Iran baa kulantay. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladda Iran waxaa ay ku dadaashaa
إن أي سمعت دي ده دي بدو أي نقطة قضية ده فلسطين يو إلي في دي سو فكر كيغا إن كون إن حماس يقودها كده على ما يرى قضية دو دو وفلسطين أريد أقول دم بيسو أفراد وحوية دعمي سنها أردن وكبو أي إن حماس يو جهاد مركز دعمي ما هيان غرغار دي بديد وحا أقول بيو غرغاري جيري يمن يو وطن كالي هذا السودان labadiina waxa ku dhacay waad ogtahay marka daacmi dawladeed oo dibadda ama hayaan waxa hayaan daacmi macnawiye oo shucuubtu ay gargaarto gaar ahaan ay gargaaraan laba wadan ee ay imaaratay ay siiyaan wax loo yaqaan daacmi logistiki ah dhinaca logistiga ay ka gargaaraan sida qatar iyo sida wadanka turkiga marka daacmigi waxa ay imika siisa iran baa siisa sabab keentay inay ka faa'iideystaan waydalika ما هنون إلى إيران وقرن كفايديستان أو ذكروا أو كجرا وضعون كوي كفايديستان لكن قوة خاصة وحوج أوجر جارة وساس ويا مركا وحاكل مي مصالح دودا وحاكل مي استراتيجية دودا وحاكل مي فيشن كي عرفت دودا لكن فكرة دهان وحد مرة عرفتي هني أو بوقشك وتجي وضعك إيران أو صلاة دي الجمعة يكو تكرن يا كرسي سقفر دي أو نلتكرين محايا لي فقهيا بالك الدوية سيلو تكذب يوحى الآخرنا يو مركا لا مساومة في العقائد عقيدة دا وحى الغسفة هذا معها يدينتو لكن فيجن كي عرفت دا ولا غمي دو بكرايا ولا غمي كر كر تمي كرا كرتي دو ما هتان تحي هدو من كوي دين دونا لين عكالي إسرائيل سببتا أيضنا أي مريكان كو نبر قوي هنا مربان سويد حكالين دونا لكن انت هنتهز قارين شيخانا ujeedada ay ka leedahay Israa'il inay dagaalkan gasho ama ay hadda dagaalkan dhacayo wax ujeedaha ay ka leedahay maxay tahay ujeedada ay ka leedahay samaxaa faa'iido ugu jiri kara horta akhi waxaan akhriyay ilaa iyo 10 journal oo ka soo baxa Europe iyo Mareykan ilaa iyo wadamada reer galbeedka waxaan kaloo akhriyay waxaan loo yaqaan sheekada ka dhac socota maaratay internetka oo wadanada carabtu ay qorayaan waxa ay ku kala hadlayaan waxa u dhaxeeya farqi aad u weyn oo ku tusaya kala duwanaanshaha labada aqli aqliga reer galbeedka iyo aqliga dadka muslimiinta gaar ahaan carabta ee imika la sameeyay qarkood maxaa markaa u dhaxeysa farqigu muxuu yahay waxa wayan 10 journal ee akhriyay waxa kamida Washington Post, New York Times ba kamida, Le Monde ba kamida Faransiiska ka soo baxda, waxa kamida maratay joornaalo badan oo global iyo kamid yihiin. Waxa isku dayay inaan akhriyo maxay ka qorayaan wadanada reer galbeedku maratay dagaalkii habeenkii dhaweeyta dhacay. Ciwaan calaawinta kamida waxa kamid aha habeen dheer oo Israa'il helay. Waxa kamid aha qulul samadii wadanada carabta iyo Israa'il ka dhacay. waxa kamid aha yahuud Israa'il oo dhan waxay ku nooshahay maanta dhulka hoostiisa hatta marka lagu daro xukuumadii mahmiyadkii bay galeen waxa kamid aha canaawinta aan akhriyay jawaabtii way bixisay dawladda Iran jawaabtii laga soo yeeyay Iran way bixisay waxa kale oo kamid aha canaawinta aan akhriyay maanta dabadeed dagaalka bariga dhexe wuxuu qaatay khad kale oo khadkii hore loo yaqaanay aan ahayn okay arintaasii waa wixii la qoray wadanadan carabtu waxay qorayeen qaarkood sawir waxay soo dhigayeen qarra yar maartay qaraha al-cunna ee xabxab kale yiraahdo tuuraysa dawladda Israa'il ee Iran Iran oo ruwaayadii ay la jiraysay bilowday Israa'il iyo reer galbeedka إيران أو ربطة هنا وحي الله يحي قريين تحليل أنهين وآد أهو سيئة أوكي مركاسي وحويان أريتاسي وحاكم سنة وحويان عقلي قفك وحقوريا إيريا قلبيتكو وعقلي استراتيجي ويان أما وعقلي فكرية أو ناقض وكريتك كريتك أسمعين يا عقلي قا مسلم كانوا وعقلي انت اللي يلوحن قر إساقو قريا محايا لي وحنقنا هاي wadanada carabtu waxay sameysteen wax la lahado maadaama ay arinta Falastiin faraha ka qaadeen
waxay rabaan inay dhahdaan qof kastii oo falastiin gargaaray u jeedo kale u kaliyahay marka dad baa marka hadlay fara badan oo macnayaal badan aan sameeyay waxaa jira markii ugu horeysay xamaas ay bilaabeen dagaalka ee 20 sano ka hor ay tuureen madaficii yaryarayda maalaayacniga ahayd waxay dhahdeen waxay tuurayaan madafic cabasiye oo macna lahayn waraaqada yar bay tuurayaan maanta markii xogaysteen way afariireen saasoo kale habeen kii dhotay qorayaan Iran waxay tuureysay maartay qara iyo xabxab bay tuureysay ay ku tuureysay oo 499 ay gaari kari weeyday meeshii loogu talagalay okay su'aal ma kaas weydiinayna maxay tahay su'aashaas weydiinay labadan aragtida dawladda Iran inay dagaal gasho ma Israa'il baa weydiisay bisa Iran baa horti weydiisay tan aku weydiiyay oo horeynta waxa weeye Israa'il Israa'il ha okay dawladda Israa'il waxa weeyaan arrimo waaweyn baa hor yaalla dagaal bay la gashay ururka Hamas iyo al-Jihad wuxuu ka socdaa magaalada Gaza oo magaalo yar ah oo xoog badan aan lahayn juqraafi yar dad badan marka ujeedooyinkii aan ka hadalay labadeenna iyo Sheikh Shucayb aan ka hadalay markuu dagaalku bilaabay 6 bilood ka hor ujeedooyinkii aan sheegnay ee ahayd Israa'il way ku fashilmi doontaa maalintaas la galanayay dagaalka waana laga waa mana adkaan doonto laakiin wax badan bay leeyihiin doontaa bini aadana arrintii baa dhacday 3 arrimood baa Israa'il u yaalay 3 arrimood bay ku fashilatay number 1 wuxuu ahaa inay burburiso ururada muqaawamada amba loo yaqaan resistance-ka amba iska caabista loo yaqaan inay burburiso ahayd tiima suurta gelin arrinta labaad waxay ahayd in ay soo celiso dadkii laga qaaday maaratay la afduubtay iyada ma suurta gelin arrinta saddexaad waxay ahayd in dadka la qaxootiyo oo la geeyo waddanka Masar oo la faaruqiyo gobolkan Gaza la yiraahdo iyadiina ma suurta gelin saddexdii ma suurta gelin midina tii waxay markii keentay Israa'il inay burburto haybadeedii waxa loo yaqaano haybatu dawla in waxa burburay 3 arrimood jeeshkii aan laga adkaan karin waa laga adkaaday amba waa la caabiyay mukhaabaraadkii loo yaqaan wax walba og yihiin waxa la soo saaray wax badan ogeyn bal iyakii laga adkaaday ka mukhaabaraad dibada arrinta saddexaad oo maaratay dhacday waxa weeyaan in ayna noqdeen dowlad aanan iswadi karin kaliyeed oo loo soo gurmaday oo jabhada laga celinaya arrintaas markaa waxay keentay in uu doondoono ninka Netanyahu la dhahdo ee ra'iisul wasaaraha ka ah in uu doondoono amba raadiciyo amba daba guro wax uu ku soo ceshan karo haybadiisi walidalika wuxuu bilaabay in uu dagaalkan dandaansi uu sameeyo waddanka Israa'il waddanka Iran marka Iran hadii uu isku dhacaan Iran iyo xulafadeeda aan ahayn Hamas iyo Jihad waxay bilaabeen wax la yiraahdo sabr istiraatiiji dagaalka ma ayna gelin laakiin ama Hizbullah yara galgalay Iran waxay isticmaashay inay tiraahdo aanu dagaalkan shaqo ku midhi arrintaas waxay u keentay in ay oo fikiro Netanyahu iyo kooxdiisu ay yiraahdaan waa inaan Iran dagaalka soo gelino limaada laana waxaan wadnaa inaan dagaalka ballaadhino juqraafigiisa arrintaas marka la ballaadhiyo dagaalka juqraafigiisa Iran baa soo gali wadana bas marka Israa'il waxay noqonaysaa dhaxiya imika Israa'il dhaxiya maaha shacabiga Falastiin baa dhaxiya marka iyada doqdo dhaxiya raqab ay noqon doota in loo soo gudmado waajib ay noqonayso sidaa bay gudubta la yaalay marka taas bay ujeedada ka tahay sidaa daraad dad bay garaacday dhowr goor meelo ay leedahay dowladda Iran ay ku leedahay Suuriya iyo wadanada Carabta arrintaasi waa kow waxay doonay hadafkeegu waa taa weey arrinta labaad waxay rabtaa inay Mareykanka soo geliso dagaalka oo iyada maaha inay Mareykan iyo Iran isku dhacaan in badan buu Netanyahu fikradda wadaa inay dagaal lagu qaado dalka Iran oo ay ku qaadaan Mareykanka iyo reer galbeedka iyo wadanada Carabta iyo Israa'il oo marka Iran dib loo cisho oo laga joojiyo barnaamijka nuclearka ay soo wadato marka taasina waa midda labaad ee oo dagaalkani uu doonayo inuu faraha u geliyo waa Mareykan inuu galiyo Mareykankuna uu og yahay waxa lagu jiraa wax la dhahdo maaratay doorasho iyo barnaamij adag baa lagu jiraa ma rabaan inay dagaal galaan Netanyahu in badan buu la hadlay baydan marka taasina waa u suurtagali laaday laakiin waa taa uu rabo weeyaan anada saddexaad uu rabo waxa weeyaan in la burburiyo tafaaculka caalamiga ah dadkan adduunka dhan jooga oo qadiyada Falastiin isgarab taagay oo Gaza isgarab taagay
oo li awali marra ay noqotay dad ku dhow 400 konton oo shacabka Mareykanka ah inay Falastiiniinta la jiri karaan ambaasi ay u arkaan in dawlad Falastiin hore loo sameeyo amba qaar kood ay ka soo dhaadheen la jirki ay la jireen maarta Israa'iil si aan xad lahayn marka mudaharaadadan adduunka ka dhacay yahuuda caalamka joogta oo diiday waxa Israa'iil sameeyayso waxaas oo dhan sidii loo damin lahaa oo u noqon lahayd Israa'iil meesha ay ka Falastiinta ku jiraan inayadu gasho xikmad baad hada inay damisay rartay arinta afraad waxa weeye in la sameeyo dagaal bariga dhex laga sameeyo dagaalkaas bariga dhex laga sameeyo fowdadii in la sameeyo markay fowda dhacdana waxa dhacaysa wax la yiraahdo Israa'iil waxa la yiraahdaa laba arin badan uma aha marka cilmiga lagu baaray istaraatiijiyada waxaana baaray nin la yiraahdo maartay Abdul Wahab al-Masir oo kutubada ka qoray wuxuu dhahdaa Israa'iil laba badan uma aha nabaduna dan uma aha oo nabad haday dhacdo bariga dhexe Israa'iil waxa ku dhacaya dib u gurad haduu dagaal dhacana Israa'iil dan uma aha maxaa yeelay ee dagaalku Israa'iil guul uma keenay ma taa la arkay dagaal weyn haduu dhaco marka laal xarb wala marka Israa'iil maxaa u fiican waxa u dhaxeysa loo helaya marka al-fawda inay abuurto okay masan fawda ka dhacdo dadku ay iswada diraraan wadanada ay laaqmaan jiritaankayga si dheeraanaya dadalik halkan waxaan ku hayaa daraasad aad u yaab badan oo aan maratay in ay sameeyeen dad aan nahayn waxaan ku dhahdaa in muslimiin ama carab aan nahayn waxa weeyaan nin la yiraahdo Tony Hood oo jaamacad New York ka dhiga oo Israa'iiliyaan asalkiisu ah wuxuu yiri fikradda dawladnimada ee yahuuddu waa fikrad aan socon karin maxaa yeelay dawlad ay dad yahuuda ay leeyihiin qarniga 21 oo aan ictiraafsanayn dad badan oo wada nool ma dhici karayso walidalika fikradaba qaldan buu leeyahay ninkaasi waa Tony Hood jaamacadda wadaa Bardakh Kamerlank ninka la yiraahdana wuxuu yiri inay sii deganaato dawladda Israa'iil oo waliba ayna evolution samayso waxa ay ku xidhan tahay inay dadka mandiqada degan ay ictiraafaan dadka mandiqada degan ma ictiraafaan hatta hadii dawladdu ictiraafaan buu dawladaha carabtu haday wada ictiraafaan shucuubtu ma ictiraafayso wuxuu yiri boqolkiiba 60 dadka Israa'iil degan waxa ay u galab carraabaan ay doonaan inay helaan wax loo yaqaano jinsiyad kale oo nahay Israa'iil maxaa yeelay waxay ka fikirayaan maalin maalimaha kamida inay ka tagayaan meeshan oo ay sii deganaan doonin Yaquub Shreet wuxuu dhahdaa dawladda Israa'iil ee la filayo inay dhalato ee loo daadiyay dhiig ee loo daadiyay nilmo ee loo daadiyay juhuud aan caadi ahayn wuxuu yiri waxaan imika ogaanay inay baba jirtaba mana jiri doonto mustaqbalka in soo socda marka mushkiladaas bay iyo dareemaysaa mushkilad waxana waxay dareemaysaa mushkilad wajoodiya wa problem jiritaana existence magala ma jiri karnaa bay ka cabsoonayaan marka jiritaankoogana waxa dhibaya waxa weeyaan waa fikradda ay dadku haystaan dawladda Israa'iil oo burburtay markii laga bilaabay 2019 kadib waxa burburka uu keenay waxa weeyaan khilaaf rahiib ayaa dhex yimiday man al yahudiyo qofka dawladda iyale ma yahuud baale mise carabti in la degan oo milyoon iyo 900 way la leeyihiin markaasi maxaan yeelaynaa waxaa kaloo dhacday dhulkeenu halkuu ku joogaa ma nil ila furaad ba mise waa itaran haysano mise difada iyo qeyso waa kasoo go'naa maxaa fikraddii dhulkuna waxay noqotay dhibaato saddex waxaa kaloo ku dhalatay taariikhdeenu goorma bilaabmaysaa ma nabi daawud ka bilaabmaysaa ma nabi sulaab ka bilaabmaysaa mise imika bilaabmaysaa waxaa kaleeto oo jira muxiid kale nagu meersan dadka nagu meersan maxaan isku nahay seenu wada noolaynaa ma waxaan ka midnahay yurub baan ka midnahay iyo reer galbeedka mise mandiqadana ka midnahay waxaas oo dhan ayaa haysata dawladdan marka taaba u keentay inay dagaalka gasho oo ay dandaansi ku samaysato waddanka Iran haddii ay marka saas tahay Israa'iil dabinkii ay dhigtay ma ku dhacday Iran oo inuu dagaalkii bilaabma waa qodobka labaadna dhinaca kale laftirkeeda Iran laftirkeeda maxaa dagaalkan ugu jira oo dana maxay ujeedo kale okay waa su'aal muhiim ah horta Iran inta aan gelin Iran dadkeena waxaan u sheegayaa Soomaalida gaar ahaan si ay u fahmaan dagaalka
منطقه الجيش كاف منطقه الجيش كمان منطقه بريغ دحه بريغ دحه وحل وحل وحا ما كلا تعريفينيو ان بل ديفينيشنيو وحا لو تعريفيا صدح بريغ دحه ودنده عربته اونا iyo iyo intii Israa'iil ay qabsatay Falastiin adoo intaas abas bariga dhexe waxa lagu macneeyaa bariga dhexe ee bartamaha yaala oo ay soo galayso Turkiga oo soo galaya maxaa ku dhahdaa ila iyo ay soo galayaan wadannada Iran iyo wixii la halmaala saddex waxa lagu macneeyaa Sharqul Awsad al kabiir oo tii ay sameystay Islaantii maratay mudoobida wasiirka dibadda ka jirtay dalka kan Reese Rice Rice ay sameysay waxaa dhahdaa bariga dhexe ee weyn bariga dhexe ee weyn waxa weeyaan anaga xitaa soo galna geeska Afrika oo dhan marada shimaal Afrika waxa soo galaya in oqoyiga Afrika waxa soo galaya in maxaa ku dhahdaa ila Pakistan iyo waxa soo galaya Afghanistan wadannadaas oo dhan baa soo galaya waxa loo yaqaano bariga dhexe ee weyn bariga dhexe ee weyn marka la baaray waxa la yiraahdaa dawladaha ka jiraay waa saddex waxa loo yaqaan الدول الحقيقية الدول المصطنعة الدول الوظيفية صدق هذا الواقع يا دولة حقيقية جرا وماشي كجرا وجيس بارته بارين النحى دولة واحد جرا مصطنعة أو رجال بيت كأي سمين أو سك سبيك أي سمين سي يوحي لا يقان إن شركة ملوك على مارته مارته برلين أفريقيا الواقع يبين أي صدق واحد جرا دولة وظيفية أو شقة إنت لو ديبي شقدا وضع أو مركز شقدا لما يانا البابين دونه ولا ترتيل دونه صدق هذا بكجرة مرت بريا دحى دولة حقيقية هم تأوى حكم إذا إيران إيران ودولة حقيقية ومقومات كي دولة أردن تهاي أما بقى بقرطية هاي شاء أما إيه كمرك أي ملاليجا يوجدوا أي حكمان دولة تركيا ودولة حقيقية دولة مصاريده ودولة حقيقية مرك دول كأوى حلاقي قناة دولة حقيقية ويجري وين تاسبا يا بريا رح بدي إيمان يسوي أول يوم بلقو درجين وأكتر كرنا لكن ما هو دعائي ما هو حلقة هذه بحد دولتها وفكرة الدولة أي كجرتا تاريخيا هي ما طبعا بحاجة للدولة ده مصطنع بقول كي بس جاش الدولة ده هو اللي سميه وحنا سميه سايكس بيكو دولة ده رجال بيت كان سميه وحنا هو سميين إن أي دولة ده هنصدع هذان كديم نصيب على جات كي يكونوا وحدين صدع هنسك سياح نروحكم وحنا كمان بيركنا وحنا كمان تاريخنا marka waa dowlad mustana awal sameeyay ki sameeyay ba gacanta ku haya ilaa imika arinta kale khatarta waxa weeyaan waxa jira dowl wadhiifiya dowlada shaqo loo diibay shaqo oo ay u qabanayaan reer galbeedka shaqada ay wadaan Israa'iil ba kamida dowladaha khariijka kamida dowladahaas waxa nada waa dowl wadhiifiya hawl ba loo diibay hawsha wax aan ahayn oo ay qaban karaan ma jirto marka in wax oo garow ay ku darsan karaan marka arintaasi waa muhiim in la garto oo dawladda Iran ma aha dawlad wadhiifiya ee waa dawlad xaqiiqiya oo jirta wayan laakiin way ka duwan tahay dawladaha dunida jira sida Israa'iil baa uga duwan tahay dawladaha dunida ka jira okay waxaanu imaanaynaa marka Israa'iil Iran waxa isticmaashaa wax la yiraahdo laba arimood ba isticmaashaa wax la yiraahdo aqliye istaraatiijiya eeg bariga dhaxa oo dhanse u dhax gasho waxay isticmaashay 35 sanadood inay fido wax loo yaqaan الامتداد الثوري فكره دي دي بفديساي الى اي افريقي جيسي الى اي امريكا امريكا بارت يكاس كوفرت امريكا الى وحي جيسي ودرد عربتو دن وحي كو نقطي قوه فاعله واستراتيجيه الاستراتيجيه اريد طلبات اي استعمال دوله ايران وحا ويا الصبر الاستراتيجي ما ها ما كلا دان دان صدو دغالك هوره وما غشو وي سوقتا وي سوي بي صبرتا تاسنا وحي كانتي inay dawladani ay noqoto dawlad aanan dayal aan ku dhaqaaqin oo culus culays u dhaqaaqda in badan ilaa iyo marka Qasim Suleiman ninkii loo oranayay la dilay ilaa iyo maanta waxa wayan wax ka badan 12 jeer ayaa wax loo geystay markasti waan jawaabi mana jawaabin laakiin maanta maxay u jawaabtay maanta dagaalku ma ahayn hatta gudaha mar la weeraray qaraxya laga sameeyay weerar ma ahayn basamaadkii iyo gacmihii dawladda Israa'iilna way ka aragtay okay anna mar kale gar goosan doona si kale war boosata wakiiladeeda sameeya laakiin tamaanta waxay ahayd safaarad ay leedahay iyada la garaacay arintaas waxay taabatay dawladnimadii juqraafigii bay taabatay dawladnimadii bay taabatay ahaantii bay taabatay deegaan jawaab weydo waxa ka dhacay waxyaalo fara badan oo ah hatta dadka la saaxiibka inay u arkaan inay tahay dawladu kalaam aynan ahayn dawladu ficil marka akshir bale taasi marka waxay keentay inay ka jawaabtay inay muhiim tahay
جوابتي هذا بركها وين قياسين ماشي وحا حكومة ضد هذا فربضا وحاجة لما يلا هذا تشخيص مصلحة النظام دولد ودولد معقدة دولد إيران وحاجة كوح لهذا كوة تشخيصية إبارة محا النظام كي الدولد دي ماذا ومصلحة وحانا كجرة انت بدر بضح دي وطاك سومرتي وحا كجرة وزيرة دي هاريمه دي بدي سومري وحا كجرة مخابرات كوي سو حكومي وحا كجرة كوي سوما عيدا ماذا سنسرة سو حكومي وحا كجرة وداد دو وينو ملاليا هل كاس من فريستان تاليا ورقة دورتنا وداد كجيد كأي حكومي الدولد دا اما مرشد كالو يقام لمبر وان قولة دا واجرت قولة دا لباد واجرت واحويا صدح جهو مخابرات اجرا ويكونا قرار كبركة وقدم بيس لقاطنا يقاطا وحاجر مدحوينها وحاجر رئيس كبرلمانكا وحاجر مارة محكمة السرع وحاكله اجرا وقوم مهم سن وقيدك اما مجلس القيادة يا وضك ماشا لقم مامولا جرتا انت اسبا واحي كشيرين محان كو جوابنا جوابتو واحي نقطي وانا جواب بحنو صد حرموت كيسان عيسا صد حرموت نقا الى النيسا كو جوابتو اقوه الرئيسة انا بحنا وحويا وانا نقطو قراع لقراع قدها اسرائيل اما قدها فلسطين المحتلة لقراعو كدبنا رسالة تبسا لمبر وان ان اينا ضد بشرة كدبا لكن ان اشيقنو انا قاري كرنو قدها صدح إني كيساتو إني سوء عليسو هيبدي دولدو أي لهايد أو ديبدن بأينا أبدعين تاسيبا إياكا فكرين صدح ريموند هانسكا إلالنو إني حرفي كو دعضو دقالكي دقالكي فلسطين إيا وحايس هايستي إسرائيل إني ننقون إسرائيل إيا إيران إنا تا إلالنو أو أن لويعين دقالك أو أن لويعين حرف الحرب على ها إلا قيلا إنت الله باد وحيدا وإنا نسكا إلالنو دعمي دوليغا أي قضية فلسطين هاشي إن أن أنكو أن بابينو وأي نقطو دعمي كويعدا ودنعك الأوي هذا وإن أنسك إلالنو أريد صدح هذا وحيدا هدين وإن أن كدور سنانو إن أنسكو دعنا رأي قلبات أو أي تاسي كانتو ماش أنكسو عنا استراتيجيقة إن نلغي سوعيليو ودبن لوعيلي سي عراقو دعضي لأنه ودن نظن عربتا وحا حكومة قف لكن إيران قف محكومة مؤسسات بحكومة أنستشينا حكومة مركز أنستشينا دون موضة السعودان ويكلف فكرة دويهن وإس خلافان مركز دم واحد على سقوط فقال قطريا صدح ضابة صدح لبلا والسوق هذا صدح أخيرا محلو يمدي محلو يمدي محي مركز إسرائيل محي إيران مركز جادي إنه حق جسوم لمبر ون وحوي محي حق جسوم واحد هذا إعادة الهيبة إن لجرائك إسرائيل ولأول مرة في التاريخ مركز لجسوم بلعبه مدافع دي ومركز توري صدام حسين مركز لجي مادو إسرائيل جوده يقولي لما جرعين حتى دجال كيت تضبط إن صدق حدي جوده لما سو جارين وحويان وأمريكا وجوه الرئيسي جودها لو ورر أولي بالدولة إيران ما حدث كأيدا متلئ يدو أي ورته ويا ولأول مرة في التاريخ وأمريكا وجوه الرئيسي أي نسكون عن لما دود أو دودي وأمريكا وجوه الرئيسي لو جوابه أو جواب تنا إسان نقطة وهيبدي بسوع نسوع النية أرنت الله بعدي وحويه وإن لسوعي الميزانكي عسكري ردعي وإن كلا بقنيتانك أصنع ضو ردعي هو حوية دول صدق دبقات بوليه ردعي هو وحويان إن لبده وضنا يسعيا ملتير أهان إن كلا بقان لبا استراتيجي هان إن كلا بقان صدق نيوكلير أهان إن كلا بقان مركا دولد إسرائيل نيوكلير بهيزتا بقول رأسي أو نوية أو توري كرتي هيزتا بقول مضح أو نيوكليرا إيران ولما أين السميسة أي شيء جيسو لكن ويكون صعطها ورلوغي يتعين يكون صعطه إنت أي هلكا جاريسو ماها إنا الدان دانسي جيغو وصراوكو لكن لبدا عريمودة كلا هيجاتا وحويان إذا نهان ردعي بي هيجاتا ويحوق بضانتا هاي استراتيجي أهانا ويحوق بضانتا حلوفة هيجاتا مدى كليتا وحويان هبكا أي كود دقالة ميسة إيران إيادا سميساتا وهب داتيا أما وهب أي سو إبساتي أي تطويري سيويان أي بدشي بينما إسرائيل كنت قال بسهوب كي مركا إعادة كنت قال بس إسرائيل هو بيسو لو غير جاري محامر كارد حني هي بدي بأسوا النقطة لسوع شدي والله رد عجيبة لسوع ليه كلبقنا شيء قرانك محاكو قران دياري أود وأعدوا لهم مسعت من قوة ترهبون نلقى عبصاضة ما هينا الدجال هو كشين لأن الدجال هو حالة رحضة مركا الدجال كي سياسة الكل شيء واحد رضا سياسة دو والدجال أن هب وذن دقال كنا وسياسة هبوضة ويان مركا هبك وحلو استعمالها وحويان إنا
سياسه لو حقيقي ماها لذاته لو ما استعماله اريد صدحات اي غادي وحويان اني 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 اشهدته صبر استراتيجي صبر كلبو كلي صبر عاديه ولا صبره يا صبر استراتيجي صبر استراتيجي انه حد لي هي مركا حدكي او دمادي ولا جوابي كرا ولذلك جوابها اللي اسكو بخيي مخو اها هديات دغالكا كسو جوابتي او اسرائيل اي وير سو قادو waxa dhici doona weerarada la filayo ku ka daran oo aad u kulul walidalika waxyalada la og yahay waxa kamida ururka la yiraahdo Hezbollah inuu sheegay inuu karti u leeyahay hada karti inuu u leeyahay inuu sheegay inuu baqtiyo u demiyo korontada wadanka Israa'il ka jirto oo dhan inuu wadanka bila koronto ka dhigo wuxuu kaloo sheegay in aeroportada Israa'il laga dhigi karo sifir sida Israa'il uu tiri waxaan ku celin karnaa Lebanon quruntii dhexe marka dagaalkaas uu gartay beed inuu dhici karo 5 iyo 20 daqiiqo 5 iyo 20 minute buu telefoon kula hadlay Netanyahu in uu na dagaal gelin uu na ka jawaabin oo halka ay ku dhamaato maxaa yeelay wuxuu u sheegay in ay dawladda Israa'il guuleysatay oo laga guuleystay Iran marka maadaama aad guuleysatay oo 99% hubki aan joojinay waxa weeyaan waxaad dagaal waxaad ku gashid ma jirto marka Iran la saasay hadafkeedu Netanyahu mid ka marka uu kula hadlayo taleefanka oo arrinka isku leeyahay dhowr 20 daqiiqo waa kuma waa Biden waxa la hadlayo Biden iyo okay wala Mareykanka ka celinaya maxay yeelay waad ogtahay 2 saac ay ku jireen aqalka cad shir oo aan kala go' lahayn oo aamus aha kadib marka waxa la dhageysanaya hatta telefoonada waxa la sheegay bariga dhaxa oo dhan waa la dhageysanayay mukhabaraadka Pentagonka Mareykanka mukhabaraadkiisa waxay dhageysanayeen telefoonada bariga dhaxa ka dhacay oo dhan si ay ula socdaan maxaa soo socda markay wararkii oo dhan ay heleen mukhabaraadku ay keeneen waxay la xiriireen wadanno 3 ay la xiriireen waxay la xiriireen Israa'il waxa loo xilsaaray Biden la xiriiro waxa la xiriiray Cumaan iyo Qatar oo iyaduna u dhaxaysa Iran waxa la xiriiray Swiss intaba waxa loo sheegay in ay Iran u tagaan oo dagaalka halka uu ku joogsado. Gertay, waxaan ku soo weydiiyay ujeedada ay leedahay Israa'il dagaalka ka leedahay, waxaan sidoo kale aad ka jawaabtay, sidoo kale waxaan ku soo weydiiyay ujeedada Iran ay ka leedahay dagaalka oo sidoo kale ka jawaabtay, waxa isweydiin leh Israa'il ma xaqiijisay ujeedooyinkeedii oo qaybo badan aad ka taabatay hadheer inaad wax yar hadaad faahfaahin karto aad faahfaahiso because dadka qaar ka dhex isleeyeen Israa'il haddii dagaalkan ujeedooyin kale hayo ujeedooyinkeedii ma xaqiijisay isweydiinayaan waniga sheegay ujeedooyinka Israa'il ee dagaalka kale hayd waxaan oran karnaa 99% way fashilantay ma xaqiijin Israa'il hayalay Mareykankiina dagaalkii ma gelin oo u difaacay laakiin ma gelin Mareykanku wuxuu sheegay Israa'il jiraayd koodan ay qorayaan waan ku difaacayna laakiin dagaalku lama galay wuxuu sheegay baydan hadal cad waxa sheegay wasaaradda arrimaha dibadda waxa sheegay afhayeenka Pentagonka waxay ilaahdeen diyaar uma aha dawladda Mareykanku inay Iraq Israa'il la weerarto Iran waa kalimad waadhi hawayaan laakiin waxay diyaar u yihiin bal waxay u arkayaan min al-amn al-qawmi illa difaaca Israa'il haddii dagaal ku dhaco amba ha gardarnaato amba ha gardarnaado labada jeerba waa la difaacayaa marka taasi waa mid taasi waa kumay guuleysan arinta labaad ee ku guuleysan ya also kumay sim guuleysan in soo ma inay dhaxiyadii ay rabtay inay iska dhigto ay soo muujiso ay noqotana ma dhicin idan ma dhicin yar bay dhacday oo markii habeenkii dad badan baa yiri waxa soo baxday fiir la yiraahdo ana maca Israa'il baa soo baxday Israa'il baa la jirnaa laakiin markii way taqday marka taasina hore u dhamaatay iqmaadka ma guuleysan inay mandiqada dagaalka galaan kuma guuleysan waxa oo dhan ma dhici marka Israa'il ujeedadii ay ka lahayd inay gardareysato dalka Iran uma suurtagelin istaraatiijiyad waa fashilad dhinaca kale Iran ma xaqiijisay iyada laftakeeda ujeedooyinkii Iran waxa oran karnaa 97% way xaqiijisay number 1 waxay xaqiijisay inay garaaci karto Israa'il maxaa yeelay hubka ay tuurtay wuxuu ahaa hub ay u bixisay al-murakkab dadku ma akhriyaan maratay hubka murakkab baa dhada waxay tuurtay diyaarado waa diyaaradii ugu horeeyay ee bilaa peelodkeed duula ee wadan weerara
بقول يا كونتر قاروح اللي هو بقول الديارادات او بدن بي سي دي سي سرب بي سي دي سي سعودي ان ودن كدن و خو مشغولاي يو مريكانكي يا فرانسيسكي يا انجليشكي يو وخا لو مشغول ان ديارادها لا سوريدو وخا ان لو غان او تلا غاشين ديارادها لا سوريدو حتى ماركو حدود الاردن با لو ريداي وخاس او دن با لا سميه نمبر 1 باهيد كدي ماركا وخا لا توراي مدافع با لا توراي نوع لبالا مدافع لاسينا وخاي سكونين لا يو 10 دقيقه يي سكونين مدافع لا وخا لو تلا غلا يكنا ان بار لا بابيو برنا اي ميل يرا قيران لكن مدفع صدحاد وخا كي استراتيجي اها وخا لو تلا غلا انو نقب كو دحو وخا لو تلا غلا انو كو دحو ايربورادا قار كود او لو شيغو او هيد ماشي اي كسو كعين دياراديي ويرري قنصليه سوريا marka meeshi ay ku dhaceen marka taasi way xaqiiqsantay si fiican bayna wax qeysa taasi arintaasi inay gaari waayaan waxa wayan waa arin in la macneeyo qaar kood waa loogu talagalay waan weyn waxaan qaar sheegayaan 72 saac ka hor dawladda Iran waxay u sheegtay reer galbeedka iyo wadanada la yiraahdo Carabta ee jaarkooga inay weerari doonto marka maadaama ay sheegtay هدف بك لحيد بركه تاسو ومدى وي حقيديسي مدى لباد ردعينا وي حقيديسي وحنا دمرت توازن كي روح هنا ويسوعلسي اللي تاسكو كلا ميزانيه لا تعبسدي وكا عبا يجمع عبتي سكوت بنقدر بركه تاسنا وي حقيديسي اريس صدحات بي حقيديسي او مهمه وحي حقيديسي ارنت اه ان اي اسرائيل اينن اهين فوق تدخل الا فرجلين كريم ولو فرجلين كرا ولو قراعي كرا متي دوله سوبرمان او ادوك كلا كدول تاسن وي حقيقيس marka intaas ba way gaadhi durda iran also hubkeedi ayada subsatay ee isku rarkibatay ee hagaajisay laftakeedina way xaqiijisay soomaa mar hadii ay xaqiijisay ayada waa cidu loo mustadacto min quwwati wa min ribaati alkhayl turibuna kun yatadabaqal inay wax ka garaaci kareyso meel u jirta muhiim jidow strategic way gartay and why dadka qaar kood ay ugu maleeynaayaan dagaalkan in uu qaab masraxiyad iyo riwaayad su'aasha isweydiinteeda dagaalkan ma riwaayad waxa lagu maleeynaayaa dagaalkaas arintaas waxay ku xiran tahay dagaalka dhexeeya Iran iyo Israa'iil iyo Saudiga Saudigu waa inaa arintan xog la socono Saudigu waxa jira wadanadan bariga dhexe waxa jira dawladuhu waa waxa jira dawlado risaalad leh iyo dawlado aan risaalad lahayn oo iska nool dowladaha risaalada la waxaa kamida Iran Iran risaalad bay leedahay risaaladeedu waxa weeyaan fikirka shiiciga ee fidiso risaaladeedu waxa weeyaan inay noqoto awood weyn oo bariga dhexe ka jirta risaaladeedu waxa weeyaan inay noqoto dowlad la ixtiraamo waxaas oo dhan bay ka shaqeysaa marka dowladaha way leedahay Turkigu risaalad buu leeyahay waxa kamida dowladaha risaalada lahaan jiray barigi hore laba dowladood oo muhiim ah oo bariga dhexe ka jira number 1 waxa ka ah dalka Saudiga Saudigu risaalo lahaa risaaladiisu waxay ahayd saddex arimood waa inaan isla garanno weeyaan salaatu ula inuu noqdo aabaha sunnaha yaani mandiqadan geeska bariga dhexe iyo caalamul islaami boqolkiiba 90 dadka ku nool waa sunna weeyaan marka inuu sunnaha aabo u noqdo oo ilaaliyo oo shucuubta oo hor joogo ayuu aha taasi risaalad bay ka ahayd waxa sameen jiray boqor faisal waxa sameen jiray boqor fahad labadaan in baan ugu khatarsanaa laba arinta labaad waxa weeye waxa uu Saudigu faafin jiray fikrada wahabisti al-wahabiyya amba al-haraka salafiyya isaga fikradaas ka dambeeyay maxay fikrad way jirto fikrad waa fikrad caalami ah oo Ibn Taymiyyah rahimahullah iyo Ahmed ibn Hanbal iyo fikrad taariikhiya oo soo jirta fikrada salafigu laakiin uu tabaniyay baad Maxamed Cabdul Wahab iyo dawladda Saudiya ula iyo saaniya iyo saalisa way tabaniyeen dawladda Saudigu markaa taas ka shaqeyn jirtay waxa ogtahay wax la ilaahdo in safaarad walow adduunka islaamka ma jirtay ama caalamka jirtay waxay lahayd mulhaq attaashi ila raadab mulhaq saqafi diini oo daawada fidinay risaalad bu suuudi u lahaa jamiicu masajid Europe iyo America jirta suuudiga dhisay in caalamul islaami wax jaamacad ka waday ka soo baxay suuudiga adduunka dhabay tagen marka arinta bu lahaa arinta saddexaad bu suuudi u lahaa arinta oo suuudi u lahaa ee saddexaad wuxuu aha in uu la tartamo Iran iyo Masar saddex raashay suuudi u lahaa okay isaga halka ay noo dhig waxa dhinaca kale jirtay dawladda ilaahda Masar dawladda masar la yiraahdo waxay ahayd raa'idatul qawmiyya al-arabiyya waxa bilaabay jamal abdul nasir jamal abdul nasir wuxuu ka shaqeynayay inay carabta uu hoggaan u noqdo taasina isku dir jirtay suuudiga iyo maxaa ku raadaa iyo masar laakiin boqor markuu dhintay abdul nasir
waxaa yimidayn in la oran jiray saadaat oo tirtiray saadaat kadib waxaa tirtiray in mubaarak ba ka takhallusay maantana waxa abuurmay in la dhaado siisi oo keenay waxa loo bixiyay misr awalan annaka masar baana qusaysa arab iyo ajab iyo waxna qusayo kale ma jirto arinta marka maxay keentay waxay keentay wax la dhaado faraq istiraatiiji inay ka dhaca bariga dhexe faraq istiraatiiji faraq istiraatiiji wuxuu keenay in Iran kaliya noqoto dawladda turisaal maxay la suuudiyana waa kiyo adweyd inuu yidhi idan ka yar ee maratay dhalka sugaya annaku waan ka toobad keenay wahaabinimadii waan ka toobad keenay risaaladii wax aan haddii adduunka wadama jirto niyum iyo dhaqaalaha ka shaqeynayna saudiyatu awalan saudiya inoo awala saudiya ka shaqeynayna ninka kale oo masarna wuxuu yidhi misr awalan taas markaa waxay keentay laba awoodood baa isku haysata maamulka adduunka islaamka maanta waa inaan saddex awoodood inaan qaldamiday awoodda koowaad waxa weeye waa Iran awoodda labaad waxa weeye waa Turkiga awoodda saddexaadna waa Imaaraadka saddexda awoodood ayaa isku haysta laakiin Iran waxay kaga duwan tahay waa dawladun daato istiraatiijiye baxiidatu almada wataas halisteedu marka taas baan inaan ogaanaa in ay maaratay keensanayso faraaqa istiraatiijiga inay si fiican Iran ay uga faa'iideysanayso Saudiga marka ma asaga u ekeysiinayo hawshu inay ruwaayad tahay su'aashu waxaan u jeedaa Saudiga dadkii u shaqeeyay waxa jira dhacdo ee dad la dhaado CPP iyo maaratay ayaanka maaratay baraha bulshada jira ayaankaasi wuxuu bilaabay wax la dhaado waliba khaasatan iskuul cusub oo la dhaado salafiyada jadiida la dhaado oo salafiyada saxda anahayn amba madkhaliya la dhaada jirta kuwaas waxay ka shaqeeyaan fikrad la dhaado in ina maaratay hatta Israa'iil la dagaalamin hatta in madaxda carabta lagu horimanin ina waxaan adduun ka socod akhrin ila dhabeelo la dagaabeelo la iska noolaado uu caalam kale oo si uu yahay aanu aan garanayn iyey sheegan marka kuwaas inta badan qorqorayay waa masraxiyad waa ruwaayad waa tiyaatir waa maaratay waa sheeko iyaka qorayay Cazmi Bishaara ninka la yiraahdo oo nin masiixiya laakiin mufakir ah oo u dhashay waddankani maxaa la dhahdaa Falastiin oo ku nool Qatar wuxuu baan dhawayta muhaadaro uu ka galay dagaalka markuu dhacay kadib markii ba muhaadaro uu ka galay wuxuu yiri waa atfaalun yatakallamuna an umur akbar minhum wa ubad yar oo ka hadlaya wax ka waaweyn Iran waa dawlad cudma Iran waa dawlad weyn istiraatiijiye leedahay waan is khilaafsanahay laakiin waxay ka faa'iideysanaysaa al-faraq al-arabi yani arabtu meedanka ka baxeen ay meedanka faaruqiyeen marka maadaama ay meedanka faaruqiyeen Faransiisku wuxuu raadaa natiirku n'accepte pas la vide natiirku ma aqbalo faraq dabiicadu ma aqbasho faraq haddii maasha oo wax ka faaruqo wala buuxinaya marka Iran waxay buuxisay faraq ay ka baxeen hoggaamiyashii wadanada carabtu sababtuna waxa weeye wadanada carabta dhibaatada haystay waa diktaatorada haysta weeyaan waa qof wax u talinaya qofka wax kasti bedelaya laakiin meeshaani waxa dhada afarta ka sanay tawradu jirto qof ma xukumo waxa xukumo wax dhado muassasad kuna waa istishino taas baa ka sanaysa wallahu ta'ala a'la wa a'la dama farangayn in hadii ay dadka qaar kood meelaha la taabto falangaynta daraadeed ay all the time waxa dhacay Soomaalida markii wax saano kale loo falanqeeyo laga faa'iideysanayo in ay u fahmaan in iyaga laga hadlayo iyagoo badankood ka warqabin wax badan oo falanqaynta ay keensanayso waxyaabo noocaas diyaar baa u nahay doodaas dadka diyaar oo insha Allah sheekhana waxaan u soo dhownahay dhinaca gabagabadii iyo gunaantkii ee dowladaha adduunka la isweydiin karaa iyo matalan mawaaqiftoodu waa maxay dagaalkan ku aadan Iran iyo Israel horta reer galbeedku wasgarab taagay Israa'iil boqolkiiba boqol Maraykan Ingiriis iyo Faransiis weli waxa yaab leh Maraykan iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya heshiis difaac mushtarak laakiin Faransiiska iyo Israa'iil kuma dhaxayso Ingiriiska kuma dhaxayso taas waa ogtahay arinta labaad ee meesha ka dhacday waxa weeyaan waa qiyaab al-Arab carabtu way maqnaayeen labo may carabta qarkood waxay dacminayaan Israa'iil laawl marra fi taariikh inay dawladda Urdun ay difaacisay Israa'iil laawl marra fi taariikh taas ka hadlayaan dadku taasina waa mid kale ee meesha ka dhacday arinta saddexaad waxa weeyaan muhiimka ah ma la socota sheekh ma la maqlaa sifi amba lagu maqlaa waa lagu dhageysanayaa yes arinta saddexaad waxa weeyaan ka dhacday
in maxaan ku raadaa in bariga dhex ka dhacday oo u baahanahay inaan dad badan baan ugu soo biiray oo barnaamijka aad u dhageysanayo iyagana waxaan rajaynaynaa in ay soo bilaaban doonaan maadaama ay ku soo biireen barnaamijka oo socdo maanta aan uga hadlayno ruwaayad baa dagaalka Israa'iil iyo mathalan Iiraan hadda dhex maraayo mise waa dagaal xaqiiqa falanqeyn noocaas ku aadan ayaa sheekheena Cabdiraxmaan Bashiir uu ka jawaabayaa su-aalo ku aadan haddana barnaamijka wuxuu kusoo dhidhow yahay barnaamijka wacyi gebagebay iyo guraan waxaad ka daalacan kartaan bejajka oo dhan biinnila sheekhana tafadal arrinta qolada saddexaad oo dacmiga waxay ahaayeen maaragtay shucuubtii la jirtay Iiraan kuwa ku meersan oo ay ka qayb galeen waxay garacday xisbullah wuxuu riday wax ka badan 200 ciraaq waa laga soo tuuray suuriya iyakana way jirtay arrintaasi marka waxaa loo kala baxay sidaas inay dacmi qarabiya ولذلك waxaan ku sheegayaa su'aal waxa jirta mowduuc la baaro maxaa Israa'iil u keenay in ay ahaato dawlad dawladaha kale ku xog badan waxay raadaan waxa uu keenay 7 arrimood kuwa waxa ka ah waxay haysataa gargaar aan xad lahayn waxay haysataa carabta oo ka maqan saaxada waxay haysataa diktaatorada ku meersan waxay haysataa wadanadan dadka ay dibadda ka imanayo aad u fara badan waxay haysataa in dadka wadanka ka irido waxay haysataa in ay isticmaasho cunfi waxay haysataa inay haysato gargaar dawli ah oo caalami ah waxaas oo dhan wuxuu keenaa iyada inay dawlad sii socoto ay noqoto marka arrimahaas oo dhan ayaa jiray maaragtay wadanadii 7 adduunka ugu xoog badnaa marka laga reebo wadanka Japan inta kaloo dhan waxay sheegeen inay dagaalka la jiraan aad ugu horjeedaan marka waxaa dhacday qadiyadu waa arrintii adduunku saas uga hadlay laakiin wadanada carabtu hadaladoodu wuxuu ahaa hal la qaboojiyo dagaalka waa ka xunnahay mowqif saabi u qaadanayeen laakiin xaqiiq ahaan waxaa la sheegayaa inay la jireen jaanibka Israa'iil ay ka soo horjeedeen Iiraan. Gartay sheekhana marka dagaalka hadda waxaa muuqato in uu mathalan socday in yaroo kooban laakiin hadduu dhaco mathalan waxaa la isweydiin karaa Gaza uu dagaalka ka socday iyo falastiiniyiinta ma faa'iido u yahay mise faa'iido maaha? horta boqolkiiba 70 waxaan dhihi karnaa ama 80 wax ku dhow dagaalku uu dhibayaa Falastiin iyo Gaza iyo dadka dagaalka halkaas uu dhibayaa dagaalku maxaa yeelay dagaalka guul ayuu u socdaa inkastii oo guuldarro ay ka socoto dhinaca shacabiga la leenayo laakiin dhinaca dagaalka istaraatiiji ahaan way guuleysteen falastiiniyiintu haddii noqoto dhinaca maaragtay iclaanka iyo haddii noqoto dhinaca resistance-ka kahortaga iyo haddii noqoto dhinaca ujeedooyinkii ay dagaalka u galeen inay galaan oo ahayd in qadiyadda falastiin la soo cisho oo lagu soo cisho waajihadi waxaas oo dhan guulba u keentay marka arrintaasi baa ka xumaan lahay haddii dagaalku sii socon lahaa laakiin arrintaasi alxamdulillah waa barka waxaan leenahay waa guulba u tahay waxaa kaleeto oo dhibaato weyn ay ka dhici lahayd haddii uu dagaalku uu sii qaato maaragtay wajahada labaad ay doonaysa Israa'iil oo reer galbeedku ay soo galaan wuxuu noqon lahaa qadiyad ah dawladda waaweyn oo isdiraya marka qadiyaddii Falastiin waxay noqon lahayd qadiyad la iloobo sidii loogu iloobi gaaray tadbiici wallahu tacaala acala waclam shukran ugu dambeyntii waxaa la isweydiin doonaa dagaalka kadib maxaa dhici doona maada bacdu su-aal muhiim weyaan okay waxaan filaynaa 5 arrimood oo waaweyn oo strategic ah kow number 1 waxaa ka ah dowladda Israa'iil 1000 mar ay xisaabtami si ay dhibaato u geysato Iiraan ku dhigay mise sidii beri gaarayto waxay ogaatay Mareykanka inuu diyaar u ahayn inuu dagaalka la galo gaar ahaan haddii ay dimuqraad ku soo noqdaan oo Biden guuleysto oo Trump uu imaan waayo haddu Trump imaado xisaabka la barkay baraysa iyada taasi waa midda koowaad weyn midda labaad meesha maada bacdu dhalanaysa waxa weeyaan waxaa dhalanaysa dowladda Iiraan in loola dhaqmi doono ka dowla qawiya laha ru'ya wa istaraatiijiya oo loola dhaqmi doonin dowlad yar oo caadi ah oo maaragtay taasina way imaanaysaa arrinta saddexaad
waxa imanaysa fikraddi ahayd muqaawamada lagu hortago isticmaalka ba ku xog badanaysa fikraddi ahayd hal isdiibo ee taasina way dhalanaysa arinta afraad waxa kala abuurmaysa oo meesha ka soo baxaysa awrada iyo ceebeynta wadanada carabtu ay leeyihiin oo ah inay yihiin dawlad qawan diyaarad waxa dul marayay kumaan boqolaal madfac boqolaal saaruukh iyo hawadooda marayay ay daawanayeen sida maaratay marka la tuuro ciidda waxaan ciyaalku ay ku ciyaaraan iyo u daawanayeen marka waxay ahaayeen qiyaab kaamil oo mutlaqa argagax badan baa dhashay shucuubta qaar waxay qorayeen اليوم علمنا أن لا ظهر لنا إن بلا دبر نهي ما توان أغاني وحنا الدفاعي مجرو مركا تاسينا ويصاب حضي أريد أقدم بيسا وحويان وحا أبور ما يسا وحل لعضو يقضى شعبية براروك شعبية أه إن لأغادو إن أي أمد أباهان تهي إن أود يلتو أود دون أي تهي وحا قراته ضدك الدفاع دا. من لا يملك قوة لا يملك قرار قف كان أود هيسا قرار ملي awooduna waa saddex wa awood aqli wa awood xoog oo huba wa awood dhaqaale saddexda haddii isla haysanin mid wadanka qaliishka awood dhaqaale hayaan laakiin waa dhaqaale aanan ahayn awood ciidan marka saddexda haddii isla haysan waxa tahay qof qaawan walidalika waxa la dhahdaa al istiraatiijiya waxa ay dhahdaa culimada istiraatiijigu dhahrigaaga dhabarkaaga waxa difaaci kara xoog aad haysatid oo vision leh isla markaasina ka jawaabaya baahida intii marka maanta way muqawiday marka shucuubtu waxay ku jiraan xaaladu yaqda gashay balaarug mufakirin badan ba hadlaysa waxay leeyihiin waxa la gaaray waqtigii aan ku soo noqon lahay taariikhda si aan taariikhda ugu soo noqonaa waa sidii uu sameeyay Salaaxuddin Al-Ayyubi waa sidii uu sameeyay Saifuddin Qudsi waxa taariikhda lagu soo noqon karaa in la qaato qaraar qaraarkuna wuxuu ku xidhan yahay in ay dadka nuxbada elite ay fikiraan oo ay dhahdaan la makana lana إلا إذا استطعنا أن نتقوى أدوك ملك ما يلكرنو إلا أن حوق يرمات إسرائيل واحد دفاعي وحوق إيران واحد يسكو دفاعي وحوق واحد عرب دفاعي كرلا وحوق بحولي أضغي ترام حدا أن تضبع الشعي إذا ما إذا كاس وقاته دولة السعودية قبل قرصانية إتال مليه دول مركاسي واد أكته انتاس وضانة كالكاسي يرنا محاضر من النساء مصر واحد أكتهي إذا ما دي إنا النقدين كوا كشقايا waxa loo yaqaano shirkado oo ciidanku ka baxay fikradda ciidannimada waxay raadaan culimada maaratay xuquuq ka sheekaya haduu jeeshku uu ka baxo maaratay xuduuda oo uu yimaado risqa oo dadka la qaybtamo waxaad ogaataa in suquuda dawla hatmi dawladdaas inay dhacayso waa hatmi ay go'aan marka waxa aan bahuriyala wadanadii carabta iyo wadanadii islaamka iyo wadanadii maaratay dagaalkan maanta wuxuu tusay qawanaan taabu kale maata baadu waxa marka la rabaa oo iman karaya waxa iman karaya waxa weeye inay dawladihii carabtu ay buuxiyaan faraaqan ay faaruqiyeen haday aqli leeyihiin haday buuxi waayaan shucuubtu waxay sameyn doontaa waxa ay kale leeyahay waxa soo socota wax dhado sawraat carabiya revolution caraba soo socota maxay yele markii hore revolution ki hore dhacay wuxuu miday bacda macrakaas ka dhacday maanta revolution kala soo socda oo leeyahay u dhacaya kaasina wuxuu keesan doonaa mashaakil aad iyo aad u farabadan oo keesan doota marka dambeeto inay miisaanku oo sidiisi ku soo laamo wallahu aalam shukran jazeera lak sheekhana Cabdiraxmaan Bashiir mufakir islaamiya arrimaha siyaasadda falanqeeya iyo weliba arrimaha diinta dadka dacwada sidoo kale gaarsiiyo nala jooga gobolka Minnesota aad iyo aad ayaad u mahadsantahay shukran jazeera lak sida fiican aad u faahfaahisay dadkana waxa qabtirtay barnaamijka ay isweydiinayaan iyo dagaalkan cusub inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana barnaamijka wacyi iyo falanqaynta siyaasadda iyo weliba arrimaha muhiimka ah ee markaas taagan waa aniga Maxamuud Uladeen oo kaga tagayo sidaasi fi amaanillah iyo sheekhana Cabdiraxmaan Bashiir Suleyman assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu calaykum wa barakatuh jazakallahu khair